waa xilli galaba oo aan kaanba baxayno magaalada minneapolis anagoo ku wajahan halkaa iyo ragister waa mucjisaadka qur-aanka iyo qiso ku saabsan qur-aanka iyo mucjisadiisa iyo qofkii aamina sida uu caawinayo wiiggii lasoo dhaafay ayaa waxay ila soo xidhiidhay hooyo soomaaliyeed hooyadaas waxay ila wadaagtay qiso aada iyo aada u mucjiso ah waxay ii sheegtay wiil yar oo ay dhashay oo dhowr iyo toban jir a inuu wiilkaasi xanuunsaday isla markaana la geliyey dhakhtar ama la geeyey dhakhtar dhaktarka la geeyey dhakhaatiirta ayaaba kala sokaysee waa dhakhtarka adduunka oo dhan u haysta lomber one oo layihahdo myo clinic isla markaana halkaa ku yaalo waxay tiir wiilka su u fiicnaa ayuu halmar buuqay maskaxdana ku dhuftay dhakhaatiirtuna waxay dhaheen waa wax kale oo aan duritaan ahayn oo aanu hayno ma jirto si kasta waa loo baadhay waxba waa laga waayey waxay dhaheen keliya waa inaan durno n aanu dejino wiilkerka wuxuu ku hayaa waxbaan dilayaa waxbaan sidan yeelayaa kadibna dhakhaatiirta hooyada waxay ka codsatay inay maalma siiyaan oo diintooda bimacnaa hooyada dhaaatiirta waxa usheegtay inay yan diinta iyo dhaqankooda inay ku fiiriso iyaga dabcan waa gaalo oo dhaqan bay yihaahdaan way ka ogolaadeen oo waxay dhakhaatiirtu ku yirahdeen hooyada waxaad haysataa sabtiye axad iyo jimco isniinta wixii loo gaaro waxay dhaheen maamulka wiilka anaga ayaa la wareegano waxaana ku duraynaa irbad irbaddana waa irbadda waalida qofka way fadhiisinaysaa kadibna qofku wuxuu noqonayaa insaxaaradi laga qaado uu kala wareego hooyada waxay tiri waxaan u baahana wiilka yarka in lay badbaadiyo hooyo dhiban baan ahay wiilkayga yaraa labadaa beri baan haystaa maalntaila soo hadleysa waa jimco saddexdaa bri ayaan haystaa maalintii jimacada maysan suurto gelin oo waktiga oo yaraa dartii waxaan halkaa ka ama baxnay habeenkii sabtida wiilki yaraa ayaanu dhakhtarkii aan ugu tagay dhahaatiirtu ama meesha dadka la geeyay kala qurux badane meel aan is dhahay talow majeelba oo taqriiban dadka inta badan ama dagaalamo ama qayliya waaa lagu xiaa meel ka gedisan meelaa dad kale datarkii waa soo gaarna waakan waxaan garalanahay halka wiilka u ku jiro hooyadaw lasoco aaraagdai yadcudaeaan henay telefoonadanagala saaraymeell dhigay meea wiilkiraau tagnay meel ay marba kaar lagu furayo

halkaa mida idinka muuqataa dhakhaatiirtii ugu horeeyey oo maaragtay wa dhakhtarkan wax ka soo qali jiray ayaa halkaa ka muuqda taqriiban waa boqol soddon iyo a shan sano ka hor wiilkii yaraa waa caafimaaday ilaahay subxaanahu watacaala ayaan caafimaad siiyey rabbi ha u siyaadiyo idinkuna aamiin u dhaha waa mar kale ayaan idinku soo celinayaa an taarihdanga horta aada baanu jeclahay muhiimadu maahan inaan taarikhdan ka sheekeeyo iyo dhatarkan iyo dadkan waqalaya iyo w datarkan ahaa iyo aathaarin dadku ay dhigtaan ama taarik a umadu kaydsato wax qurux badan lakin muhimadaaujeed wae alaamka ilaahasubxaanawataaala siaolayii wxhaystaa aba maalin abada maalinadib anaga ayaa go-aan ka gaarayna anaga ayaanan maaragtay maxay ahayda xaalkiisi uu noo yaala bal hooyo wax dhashay oo ilmaheeda sidaa la yirhi bal tusaalayso sida ay dareemayso bal waxaa tusaaleystaa qof halkaa la gaarsiiyey mustaqbalkiisii laakiin raxmaanka naxariista badan oo uu ku badbaadiyey kalaamkiisa haddaba dhibanayaasha dhibanow ee ila dhashayow ee dhiigeygow meesha ummadeyna iyo dadkeena somal meesha laga haysto waa kitaabka ilaaha aynu ka tagnay kitaabka ilaahay aynu dibugu laabanno caruurteena xanuunsan hadalka adag ama waalidka ku adag ama dhiban ama reerkan burbursan ama buuqaya alu waa qur-aaneqlaabxalku waa qur-aane qur-aan ha loo laabto wiilkai arke allaha u siyaadiyo caafimaad taman allaha siiyo ishaalla marbaan barnaamijkan ka qurux badan kasoo diyaarin doona hadii allah dal u idmo بلن كينو وقصقنا أنت كتابك إلهي يسكو داوين ديسا يكو لقناشيسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته